سيجا أما وحلو يقان أفكار عربية العادة السرية ومحيته وحي دقن كقرصون أما زنا غير مباشر إن دايركتي وحرام شرعا وحرام وقفكي أو جور لان كل عضي أو باهي جور هيسه وهذانا أتكيسن ويصبر ومحيته إسكا كانوا منيدي إسكا كانوا وانا حرام وشرع هذا موقع الله سبحانه وتعالى ستوسع ويردها جنة وحري ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلها ودوانين الزنا محيته وفاحشة وانا wax bulshada fasaadinaya waa wax taranka bani aadamka ku ciyaaraya waa wax sumcada qoyska ku ciyaaraya marka siigada oo dhalinyarada ku badan oo waliba maxayto guur la'aanta iyo baahida guur la'aan ay keentay waxa leenahay waa xaraam horta koob marka ogaa dhalinyarada waxa leenahay ilaahay inna ka cabsataan oo iska maxayto mawduucaas waxay ku keenaysaa maxayto raganimadaada iyo daciifto waxay ku keenaysaa sumcada mustaqbalka dama guurkaada inuu halaabo marka ma wanaagsano waxaa la qofka inuu dhoorsanaado maxay ahaato ilaahayna wuxuu yiri wal yasta'fi alladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah dhoorsanaadaano dadka aan guursan karin awoodin ilaa ilaahay uu maxay ahaato uu siiyo hadii aad awoodana marka adoo dhaqaalahiisa aska maxay ahaato aad samaysana oo inaad guursato aad rabina taana ma wanaagsano nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu yiri ya ma'shara shabab man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastadi' fa alayhi bisawm qofkii awoodo inuu guursado ha guursado dhahay qofka awoodina ha soomo marka qofka aan marka guurka awoodin shariicada waxay amartay inuu soomo isniintii khamiista maalmaha dayaxa cad yahay ayaamul beedka oo waliba dhaqaatiirta culimada maanta psychologiinta ay sheegaan qofka jirkiisa inuu isku sameeyo maxay ahayd formatin isnadiifinayo markaas shahwadii ka qafiif noqonaysa bishii 13 ayaamul beedka 14 iyo 5 maalmaha dayaxa uu cad yahay marka hadaad dhaqan ka dhigato qof maxay taqabo waxa silaana noqonaysa ilaa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku saqir inaad guursato taas marka dhalinyarada inay noqoto dad cafiifiin oo ilaahay ka cabsado nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam 10 sano ar raacay soo naftiisu astar kadibna Khadiija maxay tahay uu guursado iyada dhaqaale haysato nabiga Muuse sidoo kale ari buu raacay 10 sano heshiis kula galay inuu gabar guursado marka dhowrsanaanta waa shay muhiim ah oo dhalinyarada looga baahan yahay waalidiinta waxaan leeyahay maxay ahaato ilmihiina u guuriya markay maxay ahaato ay soo weynaadaan ay dhalinyaro noqdaan u guuriya oo dhaqaale meel u habeeya oo maxay ahaato ka shaqeeya sidii ku guursan dad asturan ay ku noqon lahaayeen oo guurkooda u saqira wiilal iyo gabdho dadka dhaqaalaha haysto oo ilaahay subhanahu wa ta'ala xisiiyay bulshada hoosa u fiiriyaan man tashara qawm al-fahishata illa dhallu qawm hadii ku faa'iido faahishada ku faafto way duloobayaan marka hadii gabadha dariskaada ama kan iskoolka la fadhido fasalka la fadhido ama kan maxay ahaato saaxiibka ay halaabo ama wiilka uu halaabo ilmahaadana way halaabayaan in marka gabdhaha maxay ahaato aan laga dhigin badeeco inaan laga dhigin oo marka dhalinyarada lagu adkeeyo intaas oo xoolaha intaas oo kan hadaadan intaan bixin intaan dahab intaan lacag intaan meher oo markaas guurkii u adkaado dhalinyaradii awood ay u waayaan taana waa qalab maxay ahaato dhibaato taagan oo waalidiinta waliba ay kaalin ku leeyihiin dadka hantida haysto caawiya sameeyo mashaariic magaalo kasta Soomaaliyeed hadii maanta laga sameeyo sida mawduuca afuri walaalka hadda Ramadaanka markuu dhamaado la sameeynayo kalento u guuri walaalka mashruuca hadii la sameeyo oo dhalinyarada lagu maalgeliyo kan shaqadoonka xirfad loogu sameeyo ku shaqeysto kan guursanayo maxay ahaato guurka laga caawiyo kan xanuunsan maxay daawada u baahan isbitaalka laga caawiyo kan maxay ahaato shaqo abuurka lagu shaqaaleysiyo marka mujtamac mutakaamil ah noqonay bulsho dhameystiran oo jamiil ah wanaagsan oo xaraantan ay ku yarta guurkan uu ku badan yahay dadka dhaqaalaha haysto ilaahay subhanahu wa ta'ala inta ka cabsataan dadka kale maxay ahaato dan yarta ama dhalinyarada ku maalgeliya ma jirto dawlad dhalinyarada hoos u fiirinayso marka ku maalgeliya oo ku fiiriya marka halkaas siigada halkaas ay ku baaba'aysa marka mawduuca siigada guurka haduu bato xaraanta way yaraanaysa guurka haduu yaraado adkaadana faahishada badanayso hadii marka ilmaha halaabaan oo caruurta fakadaan خلاص مجتمع waxay noqonaa mujtamac uu ku bato ilmaha awlaadu shawaaric caruurta abalaanta caruurta mas'uuliin la'aanta marka siigadu waa shay xaraam oo shariicada maxay ahaato meel ka dhac ku ah waana zina غير مباشر waa zina indirect ah marka xaraam waay walaalayaal siigada waa xaraam dhalinyaradu ka digtoonaato waalidiintu ilmahooda u guuriya maal qabeenada oo maxay ahaato dad dhalinyarada maal geliyo intaas haduu mujtamac helo way yaraanaysaa fasaadkeedana uu dhamaanaya magaalo kasta wax garadkeeda hadii u istaagaan waxaan qayb maxay ahaato qiyaasaya inay siigada ee maxay mujtamac ka dhamaato wassalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh